waxaan ka hadlayno ma aha wax xaq darro ah, idinmana sheegayna, idinma wehelna idinkagama dhiganayno, nala goobana idinma dhaheyno wax aan xaq ahayn. Laakiin waxa waaye wax xaq ah oo xaq darro lagu sameeyey oo shuruucda dalka u degsanna ka duwan la baal maray. Xaq ahaana dadku markay meel degan yihiin wax ay u leeyihiin ay tahay oo sharuucdeen dastuurkeena uu qiraayo, waana laga shaqeeyey, haddana sibuu u sid baday. Waxaan kaloo rabaa ani waxaan idinkaga sheekeynaa ilaa iyo hadda intii aan marnay iyo wixii la qabtay madaxda inta badan waa la kulannay. Prime Ministerka oo doorashada wakiilka ah waa la kulannay, si fiicanuu noo qaabilay. Dad badan oo muxuu ahaa madaxaha u tageen tilmaamuu noo diray iyo inaan aadno meelihii aan aadnayna wax wanaagsan kalama aanaan soo kulmin. Waxaa mooday kursiga in la isisiiyey oo dad gaara inay ayaga leeyihiin aan mooday. Waana runtii haddaad aqalka sare u noqotid tirada markii la istiriyo, meesha keliya ee hal bil ay 8 kursi qaadatay oon suuragal ahayn inay isku koobto ay isla ekaysiiso. Markaan raadinayna waxaana la yiri may waxaa ku leedihiin Puntland, ku leedihiin Puntland ka doonta. Hadda 6 kursi waa la ogaa, 3 Puntland loogu daray, 3 Soomaaliland loogu daray. Run ahaantii Puntland sidii loogu talagalay way u qaybisay beelihii deganaa dhulkaasi ay u qaybisay. Kursiga 3 kalena waxay ahayd sida beelaha ay u kala degan yihiin in loo kala siiyo, laakiin hal reera iska qaatay oo maroorsaday runtii. Waxaan rabnaa marka inaad nala ogaatiin xaq darradaas la sameeyey. Waxaan rabnaa inaad qof kasta kaalintu ka qaadan karo xaq darradaas in laga noqdo inuu ka qaato. Aan caawo aan idiin wacnay, waxaan idiin sheegaana waxa maqanbaadida lagama haro, waxaaga si sahlan loogama haro. Waxaa jirtay maalidood la ii sheegaayey sheeko dhahaysay nin reeraa meel wada deganaa, dhowr halaado oo dhow ah iskugu darsanaa oo irmaan ah. Marka nin xoogaa ay ku tiriyaan in laga aqli badan yahay, hal aada u caana badan ku lahaa qeybtiisa. Habeenkii dambeeto, hadda meesha laga aqli badan yahay waxaan leeyahay qof laga tiro badnaa waaye. Habeenkii geeli markuu soo hoyday, hashiyaa ka maqnaatay. Wuu yimid hashi male, war hashaydi aawe, hashi soo ma hoyanin, waa in la raadiyaa. Waagahan noo baryay waa la raadinaa, habeennimadaan ma raadin karne. Waagii markuu baryayaa raadkii la qaaday, markii meel la sii socdaa waxaa la arkay haad duuleysa. Ilaan hashi libaaxa u yimid, wuu cunay, waa ka dhargay, haadiyaa kor biibaysa. Marka waxaan mahashaydayo yiri, wuxuu yiri libaaxi waa in layla raadiyaa, yaan la iga harin. Waxaa la yiri ma waalanta, see libaax u raadinaynaa, libaax waana dilaa, waana cunaahe, niyaho meesha ka soo tag. Waa diiday, wuxuu yiri ma soo tagaa, war naga wadaa. La yiri ninkan waa waalan yahay sawirka ah inuu libaax la dirara rabo. Waa laga soo dhaqaaqay, uluu watay asaga raadkii uu soo raacay, waa raacay, waa raacay. Libaaxiyo geed intuu dhargay, hilibkii ka dhargay, barqaysanaya oo iska jiifa oo quuradiisa baxayso, uu u yimid. Ushii uu watay ula fiirsaday, waa la fiirsaday meeshaas, wuxuu uga dhuftay sambuuqada korkeeda ah. Waa meel aada u xanuun badan, si aada u xanuun badanna wuu ugu dhuftay. Libaaxi intuu isku naxay oo qaracmay oo cirka u booday, geedkii uu hoos jiifo korkiisa uu gaaray. Markaasuu haddana markuu korkiisa maraayo uu caloosha uga dhuftay ushii. Haddana libaaxi banowd gadaal kasii ka daayay dhulkuuna kusoo dhacay, wuuna cararay. Hadhow isagoo socda iyo dadkii oo soo raadinaa warkii in la cunay iyo in kale bal aan raadinu aa iska horin, warma noosh waa nool. Uu yiri adinka waa iga harteen, laakiin libaaxi wax waa la tegay. Isagana wuu og yahay inuu hal gardarro ku qaatay uu ku cunay, weligiis wuu ogaanaa xanuunkaas ahaynaay. Annaga marka ninkiiaan nahay ma harayno, waana ogeysiinaynaa dadka qaatay inay gardarro ku qaateen. Guddoomiye, hal dhinacaad u badisaan qabnaa, adgaar uu kuustay midka keen.
كو يا تومانكا كرسيو حدنا وقوي هو جرال قدر ما وحكو فريا لواي وحكو ورسي وحاو وحا كل نيسوي مادين سياسيين تأيدوب كرقن كابلوين تابيه كاس ايو ورنسانيين كرسي اخل كسر بارلمان كفدرال كسومالي ومقن باشا في قشيني ديكتو قبلد وقوي وحاكي قيب غلي ودوم كحين كوباد اقل سري مدحويني هو رجال مدك وزير دولها امنيجا ودوميها قدك مدح بنان اي دوروشوينكا حلبانو اوغاس كباشا مدلود اي دوب رخان مسولين تيكولنكا كهاللي ايا دالبادا ان باشا نلسو عليو كرسي قومقان اقل سري شالي مركي ريوقويغ اللا دولمين ايا وحان لين ريوقويغ عدالتها هيلو يعني اللا دولمين حمر وليبا لغوما دولمي كران لين ما انتا هاتي حمر داتكي كود دولمي اسو عدالة درما سو دباتما نكي شالة دولميغا aan lahayn lama dulmi kara hadduu maanta wax dulmiyo dawa ajeeb marka waxaan leenahay iyadana insha Allah walaalayaal waxba ha dulminina anagu ba idiimaanan ogolayn in idin dulmiyo idiimana aanan qoorin fariintayadaas qaata waxaan leenahay cid kasta ama ha aato beeshan hadda cabashada keentay ama ha aato dad kasta dadka halkan jooga Soomaaliland ka socda dhamaan waxaan u taaganahay xuquuqda qof kasta u taagan sidaan marka Soomaaliland kale ugu taaganahay ayaan mid dafaqashina ugu taaganahay qof walbana mustawihiisa iyo wuxuu leeyahay asaal in la siiyo rabnaa waana mahadsanid aad aqal ka sare u noqotid in tirada markii la istiriyo meesha kaliye ee hal bil ay 8 kursi qaadatay oo suura gal ahayn inay isku koobto ay isla akaysiiso markaan raadinayna waxaan la yiri may waxa ku leedahay Puntland ku leedahay Puntland ka doonta haddii 6 kursi waa la ogaa 3na Puntland loogu daray 3na Soomaaliland loogu daray runaanti Puntland sidii loogu talagalay way u qaybisay beelahi deganaa dhulkaas ay u qaybisay kursiga saddexdan kalena waxay ahayd sida beelaha ay u kala degan yihiin in loo kala siiyo laakiin hal reer ah iska qaatay oo maroorsaday runtii waxana wax cad oo meel yaalo oo beelin isku qabsadeen oo ay ku dagaalamayeen saddex bilood baad doorashadeed sanadkii hore Soomaaliland ay dib dhacday waxay u dib dhacaysay kursigana la isku haystay waxay beeluhu uga baxeen shan nin oo isaaqa meesha ka gudoomiyay oo ka ahaa guddi oo wax walba ka noqday oo isku qoray kursigu laascaanoodku ku qoran yahay sidaan ogeyn ceergaaba lala tegey ma aha laga dooni maayo kursiga Hargeysa lagama doonayo Burco waan degnaa Burco oo gobolkaana qayb baan ku leenahay laakiin kursigii noo astaysnaa ee annaga nagu qornaa ceergaaba lagu qortay dhammaanteena waajibna wada saaran weey sidii aan ula goobi lahayn oo loola gurma lahaa oo kursigaas cidda haysata iyo meesha uu ku maqan yahay markii xataa kuraasta Soomaaliland la qaybiyo 11ka markii hore 11ka kursi ay qaybsadeen kursiga 11aadna meel iska dhigeen kadib aad dib laga qaatay qofka ku magacaabana waa la og yahay la sii madaxweynihii hore galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa si kulul ugu hadlay kursiga beesha uu maqan golaha aqal sare hadii dir ay ku ay kaan siin waayaan kana qaadanayna wallahi inaan laba cali isweydiinay laba cali isweydiin miso waana inaan ka shaqeynaa kuna shaqeynaa dir koofureed ka shaqeeyeen in kursigeega la siiyo nala ka siiyo meesha uu jiro hadday kursigeega xoogaa anagu kaan xoogeyna qoor qoor in labada dhagood baan goynaynaa runta la sheegayay guddoomiye kuxigeenka koowaad aqal sare baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhari ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo soo celiyo beeshaan kursiga waxaan ugu taaganahay kursiga inaan helno waxaan ku soo gabagabeynayaa dad halkan in laga qabto guddi arintaas uu istaaga oo kala soo xaajooda meelaha aan aaminsanahay in ay kursigi yaalo aan raadalka inaan ku soo gabagabeeyo oo odayaasheena dhaqanku halkan jooga iyo siyaasiyiinta intii mudan in kursigaas loo diro Haajir Abdulqaadir RTN TV Muqdisho